wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan codsigaas dadweynaha u diraynaa. Waxa uu codsigan ku wajahan yahay dadka ku nool magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle, waana mid la xiriira sidii shacabka ay laamaha ammaanka ugala shaqayn lahaayeen adkaynta amniga Jawhar oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwooda deegaan doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Baladweyne iyo Jawhar. Hawlgal lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Jawhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ayay saakay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, booliska caadiga ee degmada Jawhar, nabad sugidda, iyo taliska Amison qaybtiisa ku sugan magaalada Jawhar. Waxaana howlgalkani lagu baaray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jawhar, iyadoo mid mid loo galay intii ay u suura gashay guryihii ay ka samaynayeen howlgalka. Marka uu soo idlaaday howlgalka, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga degmada Jawhar, kaas oo ka codsaday bulshada wada shaqayn amni. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jawhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin, waxay u socdaan wadantooda, amnigooda ayaka ayay u shaqeynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqeynayaan inay u fahmaan wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan codsigaas dadweynaha u diraynaa. Shacabka Jawhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyn anaka. Anakana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajeyna. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allah guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajeynaa kii nala shaqeeyay in Ilaahay nooga dhigo. Aada u mahadsantiin. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaan, kuwa nabad sugidda iyo kuwa Amison, waxay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda si Jawhar ay uga qabsoonto doorasho nabdoon. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.